dowladda mareykanka ayaa soo dhaweysay doorashadii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana wasaaradda arrimaha dibadda mareykanku ay sheegtay inay rajaynaysay inay si dhow ula shaqayn doonto madaxweynaha iyo dowladda uu soo dhisi doono soomaaliya waxay hadda haysataa fursad ay diiradda ku saari karto dib u habeynta siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga oo laga maarmaanka u ah horumarinta danaha dadka soomaaliyeed waxaana ku dhiirigelinaynaa madaxweyne xasan sheekh iyo dhammaan madaxda soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan xoojinta dowladnimada iyo hay-adaha dimuqraadiga horumarinta ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan argagixisada iyo inay si buuxda mas-uuliyadda amniga ugala wareegaan howlgalka midooda afrika ee ku meelgaarka ah soomaaliya saameynta dib u habeyn dhaqaale si loo dhammaystiro waddada soomaaliya ee dayncafinta iyo xoojinta dhaqaalaha iyo fududeynta gaarsiinta gargaarka bini aadamnimo ee malaayiinta soomaaliyeed ee la ildaran abaarta ba-an dib u heshiisiinta isutanaasulka iyo wadahadalada oo la xoojiyo ayaa ka dhexeeya dhammaan heerarka dowladda iyo dhammaan bulshooyinka ayaa muhiim u ah guusha dadaaladaas ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee mareykanka dhinaca kale xoghayaha guud ee ururka iskaashiga islaamiga xuseen ibraahim taha ayaa soo dhaweeyay doorashada madaxweyne xasan sheekh wuxuuna ku celceliyay in ururka o i c uu soomaaliya ka taageeri doono marxaladaha muhiimka ah iyo dadaalada ee ku aadan amniga iyo xasiloonida hormuud ee d s l balas waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato intarnet leh xawaare dheereeya 24 saac ku darso a d s l balas wuxuu ku siinayaa lindline aad kula xiriiri karto asxaabtaada qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga kaas oo ay la socoto daqiiqado frii ah xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka hormuud ee a d s l balas guriga xafiiska ama xarunta shirkaddaada isticmaal a d s l balas oo ku xirnow dunida